aan ku bilownay dalka Itoobiya oo waayihii u dambeeyey ay ka socdeen bannaanbaxyo xooggan oo xadhkaha goostay, kuwaasi oo dhaliyay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa ilaa iyo hadda la sheegayaa in saamaynta bannaanbaxyadaasi ay marba marka ka dambeysa kasii darayso, iyada oo intii ugu badnayd bannaanbaxyada ay joogsadeen sida magaalooyinka waaweyn oo kale kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ee sida gaarka u hoostagay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena sida gaarka u tababaran ee koofiyad guduuda loo adeegsaday dadka bannaanbaxyada ka wada dalkaasi, iyada oo ciidamada lagu amray in ay hubkooda sidaa ay rabaan u adeegsadaan ee ay ku joojin karaan bannaanbaxyadaasi. Haddana waxaa mar walba kasoo yeedhaya dalka Itoobiya warar dhiilla leh, kuwaasi oo sheegaya in bannaanbaxyada ay meelo badan oo dalka ka mid ah ka socdaan, iyadoo ay ugu badan tahay dhulka ay degto qoomiyadda Oromadu oo ay ku laynayso mar walba dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmarada, sidoo kalena ay diideen in goobaha ganacsiga iyo shaqooyinka dib loo furo, iyada oo dadka bannaanbaxyada wada ay goob kasta oo ganacsi oo la furo ay xoog xidhayaan ama ay boobayaan. Warar hadda naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in la xidhay wasiirka gaashaan dhigga ee dalka Itoobiya Lama Magese, ninkaasi oo horay madaxweyne uga soo noqday gobolka Oromada isla markaasina saamaynta ugu ballaaran ku lahaa dalkaasi. Lama Magese ayaa waxa uu yahay ninka soo jeeda qoomiyadda Oromada, madaxweynena horay uga noqday gobolkaas intii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xilka qabtay. Isaga xilligii uu isbeddelka ku imaaday ayuu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay wasiirka gaashaan dhigga ee dalkaasi. Wararku waxay sheegayaan in Lama Magese oo ah wasiirka gaashaan dhigga ee dalkaasi xalayto laga qaatay istaafkii la joogay ama ciidamadii asaga u ahaa ilaalada gaarka ee dowladda Itoobiya, kuwaasi oo laga watay. Cabsi badan ayaa laga qabay in la kharajiyo, balse hadda wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in Lama Magese wasiirka gaashaan dhigga Itoobiya jeelka loo taxaabay. Lama Magese ayaa waxa uu yahay nin aad saameyn ugu leh dalka Itoobiya, isaga oo markii Abiy Axmed uu isbeddelka ku imaaday qoomiyadda Oromada ku qanciyay in ninkan ay la shaqeeyaan. Hadalladii u jeediyey Lama Magese markii Abiy Axmed u yimaaday ayaa waxaa ka mid ahaa in haddii sida ay qoomiyadda Oromadu rabto uu u shaqeyn waayo inuu asagu meesha ka qaadayo, maadaama oo qoomiyadda Oromada rabitaankeeda Abiy Axmed uu ku imaaday. Haddii sidii aad rabteenaad ka weydaanna mid kale oo rabitaankiina ku imaada ayaa bedeli doonaa, iguna daaya ninkani aniga inuu ila shaqeeyo, ayuu u sheegay dadka Oromada oo markii hore isku dayay in Abiy Axmed ay ka hor imaadaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay xalayta sheegtay in dad tiro badan bannaanbaxyadii xooggana ee dalkaasi ka dhacay ay ku dhinteen, iyada oo dowladdu qoraal ay xalay soo saartay ay ku sheegtay in 166 qof ay ku dhinteen, halka dadka badan 146 ay dhaawacyo soo gaadheen. Sidoo kale waxaa warka dowladdu ay soo saartay lagu sheegay in dadka ku dhintay rabshadahaasi ay ku jiraan 11 askari oo ka tirsan ciidamadii ka hortagayay bannaanbaxyada ka socda dalkaasi. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamadu ay markii dambe awood ku qaboojiyeen bannaanbaxyadii rabshadaha watay ee dalkaasi ka socdaya, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku hanjabay in aysan cafin doonin cid kasta oo isku dayda in ay bannaanbaxyo rabshada wata ay ka samayso dalkaasi. Qoomiyadda Oromada oo iyadu wada bannaanbaxyada ugu ballaaran kadib markii laga dilay fannaan u dhashay qoomiyaddaasi isla markaasina ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa ama dadka ay sida tooska ah ugu xidhan yihiin ee qoomiyadda Oromada sheega inuu raadinayo xuquuqdeeda, ahaana fannaan qaadi jiray heesa uu ku kicinayo qoomiyadda Oromada, balse qoomiyadaha kale ee Itoobiya ay u arkayeen inuu yahay fannaan beeshiisa nacsinaya beelaha kale. Ninkaasi dilkiisa bannaanbaxyada ka soo bilowday ayaa Itoobiya waxa ay ku yeesheen saameyn xooggan, iyadoo oo dowladda Itoobiya kulan la rabay inay la yeelato wadamada Masar iyo Suudaan ay bannaanbaxyadaasi baajiyeen kadib markii dalka Itoobiya uu qalalaasa ka bilowday, ayaa khilaafkii u dhexeeyay wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee la xidhiidhay biyo xidheenka webiga Nile ay baaqdeen.
كدي مركي إتو بيردن كذا وكسو بحواي إن شركاسي وقبصوما وسير كبيا يدل كإتو بيو صحافة الله اللي مانتا يوحو شيغي إن قلالا سها كدنا عيد دل كاسي وصبابا ينو باندو كلان كيد أحمر لها مصر سودان يإتو بيا كساب سنة بيا حلين كوبي غنيل أي صد أحمر دل سيدا حوق نسوا هيانا سيدو كلا وحو شيغي إن دد كدبت بحيادا وضا إلا إيا هدا عيد دل كا كوادان بنام بحيادا سيخرب شدها وطا إساق وشيغي إن انتا بدن مغالو ينكا وويني كجرتو أردس أبابا لغا جو جيه بلساها دانا وحو شيغي إن بنام بحيادا سيهي سانسو أفجر منا وسيركي غاشان ديگي توبيا لما مغاسي أو حالي جيسا لسو شيغي يامانتا يا وحي وراركو شيغي ياني وايه ودن بيبا إيا انتي بنام بحيادا واي بلو دان إيا حتى كور إنو خلاف إساقي يو رئيس الوزارة أبي أحمد سوكرا دحقاليا لما مجلس يوحى وسلوك سنوي ودم بيجب سيد الرئيس الوزراء أبي أحمد أول التعامل يقوم يد أرمضة أي كسر وذا جدنا استقال لما مجلس مر والبعض سيد الله يقان أن أتاجن إنه أضاد قوم يد سي أرمضة وكسر جدا لما مجلس يوحى ودم بيجب الرئيس الوزراء إثيوبيا عمر بملو دري يد أو مركي ودم بيسي الله دري دل كمريكا أو ورك غاري شيئا إن أبي أحمد وكويلة دل كاسي إسكا جوغا بلسان لما مقاسي أيا صلاة أيا إنكا ستوه قومي دو أرمدو أي شيئيان إن لما مقاسي لسحري أما أوح لباتا أغار سيئي ريز الوزارة هاي توبية أو مسكيحيانا حدنا ورقو وحا أي شيئيان إن إنكاسي مانتا لحلي كدي مركي استافكي إلا لنيا حالي طولاق غاتايا سامين آدو حقان أيو لما مقاسة كلية دالك إيتوبيا وحاينا أبداً تهيينو السيح من دونو برنام بحيادة يرقش ده دالكا سيكسو على حد ديبا لحيلي ننكاني او قوميادة أرمضو أيسي حقان وطيرسان أيدا قوميادة أرمضو وحاكا حيدنا داد ترابادان أيضا او دولو دواي شاكتي إني حيلي يهين داد قال أيا كنسي ديتان أيا أفر غفا أيا وحاجرة صدون أيا تضو غفا قوميادة أرمضو أيسو غرطي أو أي شاكتي إني سان مرنا وحاري قود النبات كغادان إننا جوهر محمد أيا كمدا هادت كاو حلان دولة ديتو بيه اللو هستر ربشد هاد دالكاسي كسودا هادانا وحي وراركو شيغيان إلا حلي لما مقاسي أو أنينكا أغور رياد لنا أرمضا إي سيدا توسكا أغفايل سيهين كاسي وادد بداني أي غبانا دي حالي جيسو سيدا سيكو تغو إن ربشد ها إيا برنام بحيضو أي سي لباجي بارمي كرانا وي ودن بيبا دالكا إيتو بيا برنام بحيو إيا ربشد إيا غومي إذا إزلين إيا إيا كالوسنا إيا دو غومي إذا أرمضو أي هقا من إيسا مرول ببرنام بحيضا إيا دقال لدى دالكا سيكسو دا إلا حليدا إني لغا سوهر جيتسد الدولو دا أما غومي إذا قارلا لدقال لما وحاسي قارا إيسو واركسن غومي إذا أحمارا دا إيا أرمضا إيا دو أرمضو أي شيكيسو إن أحمارا دو أي دي شي فنانكا لغو مغا عبي جريها عالوهن ديسو يا تدبات كي هوري لغو دلي مغا لدى أدس أبابا كدب مركي لا شيكي إن أغفينين لغو مغا عبي جري بقر مليل أوكسو جيدي غومي إذا أحمارا دا مرنا كاها دالكاسي مسؤولك أو سريا وراركي يدن بيه إيتوبيا أيا وحي شيغيان إن لا حيلي لما مجسي أو وسيركا قاشار ديجي إدال كاسي أرين داسي أيا إدادكو إن تبادن شيغيان إن إلسي لبا جباري سوغا نسي داري سو برنام بحيادة هلي إدال كاسي إيتوبيا أيا وحالا شيغي إن إسان عقاب بادن كتاقنين مادام أو قومي يدوا أو دقال كدحي دولو دا سيستم كدونا وسن سي رسمي او ودا غارينن دنكا كلا ورر عصبونا سو غاليا وحي شيغيان ان قوميه تكريغا او ايدو اسكبا غويساي دلكا ايتوبيا او حتى دولتا دخايسن غارينا ان لغا خيري دقالها اي بهجتي كو بخي جيراي غوبلكاسي ايغونا اي كومانان عيدما اسو دوبن حدود اي قوميهدها كلا ايتوبيا لا وداغانا لون مدحدا مامول قبلديدا كجرا اي شانتا ايا وحا اي مانتا ياشان شردانكا خدكا انترنتكا كاسي او اي وغاهدين ارما دورا او اي شاگين ان ايهن كوا او مهم سن حالة دا او دلكو هادا كجرا مدحدا مامول قبلديدا ايا مانتا شركو ياشي انترنتكا وحا اينا سيوودا جرا او سوسارين ورمورتيا دا اسل او قليهن كاسي او اي شاگين ان او يهيدان تا مانتا دلكو او باها يهي
شركاني او اي كسو قيب غلين مدحدا شان دام مامل قبلت ايا وحا اي اوغاها لين حالة دا سياسة دا دالكا وحا اي نايز لغارين لبا قضب او مهيما سيدا كو عدوار مرتيهت كا اي سو سارين مدحدا مامل قبلت يدا وحا اي كو باقين ان مركو هوري اي اسو ويما دا شر اي اوغا تشان ايان ارمها مسيريا اي دالكا دنكا سياسة دا غارها نا ارمها دورش دا وحا اي نا كو بالامين ساقالكا بشاني اي كو جرو او كو بيغن مالي قميسة مغالا دا دوسا مريبه ee xarunta maamul goboleedka galmudugo waxa ay naga xiga saddex bariyo kaliya xilliga ay ku ballameen in ay isugu yimaadaan shir foolka foola magaalada dhusamareebe sidoo kale shirka ay yeelan doonaan sagaalka maamul goboleed ayaa waxa ay uga hadli doonaan sidii loo dardargelin lahaa shir degdeg ah oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa madaxda maamul goboleedyada ku casuumay shirka amniga qaranka balse wuu baaqday kadib markii jubbaland iyo puntland ay ka biyo diideen qorshaha dowladda ee dhanka doorashooyinka iyo arrimo kale oo ay sheegeen in marna aysan aqbali karin warbirtiyeed ay ugu muhiimsan yihiin laba qodob oo ay soo saareen shanta maamul goboleed ee ka jira soomaaliya ayaa waxa uu u qoraa sidatan lixda luulyo labada kun iyo labaatanka maanta oo ay taariikhdu tahay lixda bisha luulyo labada kun iyo labaatanka waxaa shir ku wada qaatay khadka internetka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada puntland mudane siciid cabdulaahi daniya madaxweynaha maamul goboleedka galmudugga mudane axmed cabdikaariya qorqora madaxweynaha hirshabeelle mudane maxamed cabdiwaare madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdixasiis xasan maxamed lafta gareen iyo madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam madaxweyneyaashu waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadda dalka waxa ayna isla garteen qodob badan ii soo socda kow in shir degdega ay isugu yimaadaan madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya shirkaasi oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ee dalka oo ay ugu horeyso dhanka siyaasadda gaar ahaana arrimaha doorashooyinka shirkaasi waxa uu ka dhici doonaa haddii eebba idmo sagaalka bishani luulyo magaalada dhusamareebe ee caasimadda maamul goboleedka soomaaliyeed ee galmudugga laba shirkani waxa ay uga tashanayaan madaxweyneyaashu sidii shir degdega ay isugu iman lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee soomaaliya waqtiga ugu dhaqsiyaha badan labadaasi qodob ayaa ugu muhiimsana warbirtiyeedka ay soo saareen shanta maamul goboleed ee ka jira dalka xiga kale waxaa maanta kulan xasaasiya yeeshay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre iyo wakiilka midowda yurub ee soomaaliya nicolas baralenga ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka midowda yurub ee soomaaliya nicolas baralenga xilli u dhowaan kasoo laabtay safar maalmo qaatay oo uu ku joogay dalka qatar shalay ayuu xasan cali khayre kasoo laabtay dooxa iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi inkastoo kulanka uu la yeeshay maanta nicolas baralenga uusan ahayn mid horey looga warqabay ayaa looga hadlay arrimo badan oo khuseeya soomaaliya waxaana ugu weynaa arrimaha doorashooyinka oo ay dood badani ka taagan tahay xoogaha anaga soo gaadhaya kulankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare xasan cali khayre uu sidoo kale safiirka midowda yurub kala hadlay arrimo kale oo ku saabsan dib u habaynta amniga iyo dhammaystirka hannaanka deyn cafinta oo heer fiican la gaarsiiyey kulanka labada mas-uul ayaa ku soo aadaya xilli shalay u baaqday shirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka oo la rabay inuu muqdisho uga furmo dowladda iyo maamulada waxaana si caad u diiday ka qaybgalka shirkaasi labada maamul ee puntland iyo jubbaland oo saluugsan sida ay baarlamaanku u meelmariyeen qodobo dhowra oo ay madaxweynaha horey uga wada hadleen kana codsadeen inta iyagu ay is arkayaan inay dib loo dhigo beesha caalamka ayaa dowladda ku cadaadinaysa inay madaxda maamul goboleedyada heshiis kala gaaraan arrimaha doorashooyinka isla markaasina la joojiyo go-aanada ay qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka qaramada midoobay iyo midowda yurub ayaa sidoo kale dhowaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya iyaga oo ka codsaday in la joojiyo kulamada baarlamaanka ee lagu ansixinayo qodobada doorashooyinka ilaa xal siyaasadeed ay ka gaaraan dowladda iyo maamul goboleedyada ka jira dalka
dhanka kale maamul goboleedka galmudug ayaa waxa ay uga digeen ciidamada maamulkaasi gaarka oo ayna ka qayb qaataan dagaal beeleedyada ka socda qaybo ka mid ah maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka galmudug axmed macalin fiqi ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in ciidamada ay ka qayb noqdaan dagaal beeleedyada ka jira gobolka dhuusamareeb. Wasiir Fiqi ayaa intaasi waxa uu ku daray in aysan ka mid ahayn waajibaadka ciidamadu inay ku lug yeeshaan colaadta kooye, balse taa beddelkeeda looga baahan yahay in ay kala dhex galaan si ay xal iyo heshiis ay ugu soo dabaalaan dhinacyada dagaalku uu ka dhexeeyo. Mudane Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan ciddii lagu arko iyada oo ka shaqaynaysa colaada sokeeye ama ka qayb qaadanaysa dagaalada beelaha qaarkood ku dhex maraya gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi ayaa maalmahani ku howlanaa sharciyeynta maleeshiya beledyada kuwaasi oo hubiya gaadiidka dagaalka ku wareejiyay maamulkaasi galmudug. Dhanka kale, qof ayaa loo qabtay dilka gabar yar oo meydkeeda laga helay duleedka Gudinlaabe. Wararka laga helaya degmada Gudinlaabe ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in qof loo qabtay dil loo geystay gabar yar oo meydkeeda laga helay duleedka degmadaasi. Gabadhani meydkeeda la helay ayaa magaceeda lagu sheegay Caaisha Maxamed Shanley, isla markaasina ahayd 11 jir. Ayay ciidamada booliska degmada baaritaan dheer kadib u soo qabteen qof haweeney ah oo la sheegay inay waalid u ahayd gabadhaasi. Saraakiisha ku howlana baaritaanka waxa ay sheegeen in lasoo qabtay qof ay uga shikisan yihiin dilka, taasi oo la sheegay in ay gabadha u ahayd habar yara, balse ay baaritaan dhab ah ku samayn doonaan. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Gudinlaabe ayaa waxa uu sheegay in ay weli ku howlan yihiin baaritaano la xidhiidha arrinta, isla markaasina ay wada tashiyo kadib ay aasi doonaan meydka gabadhaasi yar oo la saaray sida la sheegay geedi korkiisa.